miyaha guddiga nabadaynta beelaha walaalaha ah dhammaan guddiga xildhibaanada federaalka xildhibaanada dowladda Jubbaland salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa allihii ammaan nagu siiyey maalmihii aan joognay degmadan doolow oo guddiga iyo ergadu dhammaantoodba ay caafimaad qabaan nabadna ku soo toosaan ilaahaas ayaa mahad iska leh sidoo kalena maamulka degmada iyo kan Jubbaland ee aaggan joogana waa ugu mahad celinaynaa sida ay amniga ergada iyo dadka deegaankaba u sugeen saddex qodob oo aan isleeyahay armad ka hadashaa baan yara taabanayso midda koobaad waxaa aad ii taabatay kelmad shalay walaalkay Furdug uu ka yiri shirkii aan saddexda beeloodba sida gaarka ah kula kulmaynay oo ahayd aniga wuxuu yiri gabadhayda waxaa qaba reer macallin weyne waxay dhashay ilmo macallin weyne ah waxaan u ahay awow waxaan ka xumahay buu yiri wixii dhacay in wiilkaygana uu qori qaato gabadhayda wadaadkii qabayna uu qori soo qaato iska hor yimaadaan waa waxyaabaha mucjizada ah oo intuu dagaalkan socday laga dhaxlay aniga meesha waxa fadhiya walaalkay Maxamed Xasan Killi seedigay oo in badan isla soo nooleen gabadha ciyaalka u dhashay Saciido Roonow iyo aniga ilma abtiil maayadaan nahay waxa la dhalatay afar raga hadana khaldanayn Maxamed Roonow garabkaas uu ka go'an yahay waa curyaan dagaaladii hore ee qabaa'ilada dhaxmarayuu buur dhuuba garabkiisa ku waayay garabka go'ay dhibtiisa waxa dareemaya qoyskiisa familkiisa iyo anaga Ali Roonow wuxuu ku dhintay degmada Luuq beelahan beela kamid ah ayagoo dagaalamay waxay ku dagaalamayaan aan la ogeyn anu ila dhashay eedaday baa dhashay aad buu ii damqanayaa maatidiisa iyo ilmihiisa ana adeer u ah annagana la daala dhacayno reerkiisa ehelnimada marka laga reebo aad ulama damqanayaan Xasan Roonow baa joogo wuxuu gacmaha u beelay curyaan u yahay maskaxdiisuna maanta aysan u fadhinin isagoo qolyahan hortayda fadhiyo ehelka ah ayagoo dagaalama mid kamid ah xabad u ridayo waa ayaan darro weyn waxaan nagu dhacay sanadkan wataan shalaba sheegay saddex iyo seedi baan nahay in musiibadaas reer loo ay ku dhacdo waa ayaan darro weyn ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhacay inuusan dib noogu soo celinin walaalahay reer gabaaweyn ehel qaraabo tol waxay sheegeen dadkii dalka loogu yimaado inay ahaayeen gobashana ayagoo ay fudiyaan labada beelood oo kale walaalayaal sharaftaas haday hore u jirto haddana soo celiya dalka ilaahay baa iska leh haddii la idinku soo degay oo aad gobasha fidiseen gobashii aad shalay fidiseen wanaagii aad ku fidiseen sideeda ha u fidsanaatee awlaadda yareeya reer macallin weyne waxaan leeyahay walaalayaal waan sognahay anaa idinka dhashay wanaagiina iyo xumaantiina iyo dacartiina waan ogahay hadduu dagaal wax taraayo sanadkan waad aragteen hadduu faa'iido leeyahay haddii wax laga faa'iidaayo waxaan aad u codsanayaa ehelow walaalow tolow guddigeennan inta badan waa idinka hari doonaan marka dib u heshiisiintu ay dhammaato ogaada cidda soddaha iyo seediga iyo walaalka iyo ehelka tolka isu ah waa intiinan halkan fadhido dadkan duca iyo dardaaran ay idiin dhiibayaan dalka inaad ku laabataan ummadda aad nabadda gaarsiisaan xambaara fariintan weyn oo xujada ilaahay iyo ummaddan horteedaba barida la inka weydiin doono gudbiya fariin wanaagsan fariimihii qurunka ahaa isku dirka qabiilka ahaa kala geynta tolka ahaa baabi'inta hantida ahaa gubidda guryaha ahaa dhicidda xoolaha ahaa waxaad u beddeshaan laga bilaabo maanta fariin wanaagsan oo reer Luuq aad u geysaan inay nabadi dhacday wax laga faa'iido ma leh reer Xasan aan dagaalka ku faa'iidin macallin weyne aan ku faa'iidin gabaaweyn aan ku faa'iidin waxa laga faa'iiday waa hal kaliya gablan iyo guri la'aan asay loo saara hablaheena iyo reeraheena inta markaad ka laabataan ilaahayna markhaati baan gashanaynaa ummaddaana markhaati bay idinku tahay fariinta aad qaadaysaan ha noqoto fariin dalkaas sidii lagu yaqaanay saddex iyo seediga ay dib isugu soo laabanayaan luuqan u soo soconnaa halkaasaan imaanaynaa wixii dambe halkaasaan ku dhamaystiraynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh